dhamaan tooda waa in doorteen waa u jeedaa waa idin mahadcelinayaa mahad ballaar baa idin soo jeedinayaa waxaan kale u mahadcelinayaa runtii musharaxiintii aan wada tartamaynay ayada oo barnaamijka wala dhameeyay oo dastuuriyan u banaan tahay inay tartamaan si maaragtay annaga noogu fududeeyaan ummadda soomaaliyeed ummadan qanahay oo duruufaha jiray tanaasulay sidannama asuubiyay oo maaragtay dadkaasna si gaar ah baan ugu mahadcelinayaa raggaas xaqiiqdii arrin sharaf badan bay sameeyeen oo geeri iyo wadinin ma ku jirto waxaan kale u mahadcelinayaa musharaxii maaragtay asigana marka tartankii maaragtay qofkii ilaahay ala faayay nasiibkiis noqday asigana si sharaf leh iyo dirdaar ku dhaafay u hadlay si sharaf badanna waa u mahadcelinayaa insha allahu waxaan rajaynaynaa ilaahay kheyr ha nooga dhigo isbeddelka ballaawaday kheyr allah ha nooga dhigo ummadda soomaaliyeed waa dhaban tahay caawa hadda warbaad inaad ma rabo guddoomiyaha boorka waa gebagabeeyey dadka baa soomanaay waar aaday u dhabaataysan yihiin waxaan rajaynayaa in ilaahay tawfiq la siiyo wixii maaragtay furahoodii naga maqnaa waxyaalaha qaarkood inaan heli doono ayaan rajaynaya insha allahu assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.